بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتي من دمان أرضي ذخر بدا كريم. بسم الله. عشر كيانو مانتو حوية Transplantation Immunology. This chapter will be the last chapter of our Immunology 2 course. نقند هنا chapter كي قدن بي course كياني Immunology 2 Transplantation كو waxa weeyaan organ or tissue or cells replacement. Waxa weeyaan iyadoo la kala bedelayo ama la isku bedelayo cells-ka ama tissue-ga ama organ-ka jirkaagu leeyahay ama cid kaleba ay leedahay loo kala qaadayo. Marka waa isku bedelka jirka gudihiisa ama organ-ka adiga ama qaba qof kale lagaaga soo qaadayo ayuu jirkaagiiba ahayn ama walaalka ama cidda kale ahayn oo bini'aadan ah ama xayawaan. Kaasiin eegi doonaa marka maanta bal noocyada kala duwan ee transplantation-ka sida loo sameeyo sidoo jirku ama accept u yiraahdo waxa loo bedelayo ama reject u yiraahdo iyo mechanism-ka uu u marayo. Bal qaybahaas aynu eegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Haddaynu wax yar yar eegno timeline-ka ama history-ga transplantation-ku uu leeyahay, taariikhdu markay ahayd iska soo gaagaabsan 1869 ayaa la sameeyey markii ugu horeysay skin of the inyar halka aynu garanno bal noocyada kala duwan ee transplantation-ku waxa uu yahay si aad u fahanto autografia, isografia, waxyaalahan. Classification-ka markaynu ku sameynano maxaa ku jiraa ayay transplantation-ka qaybta genetics-ka markaynu ka eegano ama genes-ka waxaa jiraa mid autograft wa self to self, yani waxa weeyaan from you to you. Cells-ka la bedelayo adigii ka imaadeen cidda loo bedelayana waa isla adiga. Marka qayb jirkaagii ka mid a lagaa soo geynayaa, qayb kale lagugu dhijinayaa meel kale ku maatay. Marka waa from you to you, adiga kaa timid isla adigu maya. Isograft baa jirta, iyaduna waxa weeyaan one individual to another. Minta kale waxaa loo isticmaalaa kuwan twins-ka, identical twins, mataanaha oo dhashay ee mataanaha ah ayaa loo isticmaalaa kuwan isograft baa la yidhahdaa. Waxaa jira kuwa la yidhaa allograft. Allograftku waxa weeyaan dad same species ah, same species weeyaan waxa weeyaan bini aadan to bini aadan, xayawaan to xayawaan. Marka graftingkaasaa loo sameynayaa la odhanaya waa allograft. Xenograft baa jirta oo iyaduna ah different species, waxa weeyaan yani from human baa laga keenay organkan waxaana loo geliyo ku shaqeynaya animal, xayawaan baa ku shaqeynaya. Marka magacyadaas un baynu eegnay. Marka ferrous skin autograft transplantation, marka now you are well familiar with the term of autograft. Autograft macnaheedu waxa tahay marka way isla wada garanayna. Autograft inay tahay from you to you, waa adigun buu skinkani ka yimiday isla adigun baana qaadanaya. Marka ninkaa la odhan jiray Karl Pegger baa sameeyey oo san qof uu lahaa oo distrogi garoobay ayuu grafting ugu sameeyey. 1905-kii waxaa la sameeyey very successful cornea transplantation, corneadii ugu horreysaydna xilligaa la sameeyey isha. 1908-kii isagana waa skin allograft, kii hore muxuu ahaa skin autograft, waa from you to you. Laakiin iminka maxaa la sameeyey markii ugu horreysay allograftka la sameeyey waa qof to qof ama xayawaan to xayawaan. 1950-gii baa isna waxaa la sameeyey kidney transplant. Intaa hore oo dhan waxay ahayd skin unbaa lagu dhex jiray, laakiin iminka organka kidney-da kidney-dii ugu horreeyey la kala bedelo 1900-kii baa la sameeyey. 66-kii oo kale pancreas-ta la sameeyey loo kala bedelo. 67-kii oo kale liver-ka waa xilliga iyadoo la bilaabay. Isla 67-ka waa bahalkii baa isna la bilaabay heart-ka. Marka mid walba oo taalka kugu sii qoran cidda ninka soo saaray yacni ama ikhtiraacay markaasi in la sameeyo ama fikirkaa keenay isku bedelkaa ku guuleystay iyo waddanka uu ka sameeyey. Haddaynu usoo dhawaano bar xiliyadan dambe iminka 2008-kii xiliyadan aad garanaysaan idinku bal taariikhiyeeda 2008-kii oo kale waxaa la sameeyey first baby born from transplanted ovary, ilmihii koowaad ee ugu horreeyey ee ku dhasha ovary transplantida, ovary aanay hooyadaasi lahayn oo cid kale ay leedahay loo sameeyey 2008-kii. 9-kii oo kale waxaa la sameeyey world's first robotic kidney transplant, waa artificial kidney.
ayaa la sameeyay sanadkii 2011 kii oo kale first double leg transplant waa lugihii oo la kala bedelay laba lugood oo qof loo xiray 2013 kii oo kale entire face transplant which biya qof loo geliyay which cid kale ayaa lagu transplant gareeyay marka waa new face qofkii wajigiisii ma aha laakiin waa transplanted face tirdin kii la sameeyay 14 kii oo kale wax la sameeyay very successful uterine transplant mekaankii ugu horeeyay cid maxaa ku transplantation loo sameeyay in loo abuuro mekaan 2014 kii ayaa wax la sameeyay very successful penis transplant oo South Africa laga sameeyay 2014 kii oo kale wax la sameeyay neonatal organ transplant in lagu sameeyo ilmaha yar ee neonate organ transplant 2018 kii oo kale wax la sameeyay wa kii imika u dambeeyay yani historyga maxaa ku leedahay transplantation ka waxyaali u dambeeyay la ixtiraacay waxa la sameeyay skin gun invented oo kan muxuu noqonaya which takes a small amount of healthy skin to be grown in a lab then sprayed onto parent skin this way skin will heal in days instead months and will not leave a scar okay qof baa gubtay oo kale deedna skin inta la soo qaado qof nool skin kiisa laboratory-ga la geeyo ayaaba xagga lagu culture gareeyo ayaaba spraying la sameeyo oo lagu buufinayo qofkii gubtay dadna skin caadi qofkii yaranaya already oo saasu maxaa ku leedahay sida gaariga loo rajeeyay markuu dheehu ka dhacay oo shil galo oo kale ee loo buufiyo ayaa loo buufinayaa imikana qofkii markuu gubto oo kale ayaa sidaasu gaariga loo buufinayo geerishka ma kala dhigo tabtaas oo kale loo buufinaya marka waa latest ikhtiraaci u dambeeyay la sameeyay 2018 kii wuxuu ahaa sprain skinka qofka lagu buufinayo wax iskaaraana kagama tegayo nabar iyo wax muuqda in qofkan la tolay iyo wax ma jirto oo waa dee gaariga bilaa dheer uu noqonayo hadhuu tole waxaa loogu baahan yahay transplantationka dad fara badan baa u baahan transplantationka oo waxay ugu baahan yihiin organiskoogii ama tishiiskoogii baa noqday damaged ama failed ama way dhaawacmeen oo waxay u baahan tahay in la bedelo ama waxa uu noqday failed uu shaqayn waayo oo la yidhi organkaas iyo kelyaha istaagay wadnaha istaagay sambabadiiba waa damage ama failed buu noqday ama non-functional organiska qofku uu lahaa inay non-function marka xaaladahaasi qofka la soo kulmaan dee wuxuu u baahanayaa maxaa ku leedahay in transplantation lagu sameeyo qofka maxaa ku leedahay laga bedelo organiskan xumaaday waayahay habka haddaba process of taking cells tissue or organs ayaaba la yidhaahdaa graft ama transplant waa isku macno marka transplantationku waa proceska looga qaadayo cellska iyo tissueyada iyo organiska marka haddaad graft maqato graft aad maqasho ama aad transplant maqasho waa same meaning marka waxa laga qaadayaa qolahaa soo sheegnay cellska iyo tissue iyo organiskaasi from one part or individual and placing them into another usually different individual marka qayb jirkaaga kamid ahayo qayb kale hadana wixii lagu sameynayo ama inta qayb qof laga soo qaaday qof kale lagu mudayo ayaa la oranayaa waxaasi waa transplantation baa la sameeyay cidda sameynaysa transplantationku waxay noqonaysaa donor the individual who profiles the graft ayaa la oranayaa waa donor marka donorkiiba laba nooc noqonaya living donor or deceased donor cadaver marka donor mid nool qof nool in wixiisa lagu soo keeno beerkiisa ama maxaa kale kelihiisa mid kamid ah waa qof nool baa laga soo saaraya ama waxa laga soo saaraya deceased donor qof ah cadaver meed ah ayaa laga soo saaraya maxaa ku leedahay qayb kamid ah jirkiisi ayaaba laga soo saaraya qofkana waxa weeyaan waa ka dhaafar ama waxa la yidhaahdo brain death waa qof uu nool yahay qof kari laakiinse ma sameynayo wax respiration oo kale neefti oo kale iyo waxa ma sameynayo ama inuu cuntada iyo wixii oo kale ama heart beating ma sameynayo dadka xaaladaha gale koomada dheer iskaga jira ee dhaqdhaqaaqaan yeelanayna maskaxdoodu ay regulations fara badan aanay sameynayn qofka loo rajeynayo inaanu nolosha waxba kaga jirin ayaa transplantationka looga marka labada noocba noqdaa donorku ama wax leafy donor ama deceased donor ah ama inaanu noqonba artificial mararka qaarkood buu noqdaa oo wax la xidhiidha aanu ahaynba maxaa ku dhacdaa natural material oo dee waxyaalo badan oo artificial jira oo qofka loo geliyo ilkaha kala kamid ah
ilka in loo geliyo maxaa ku dhaca biro iyo waxaas lafaha kala kamida oo iyagana waa tan biro iyo wax qofka la geliyo waxaas oo dhanba waa waxa kamida laftirkeeda wadnihiiba kamida mashiin qofka in lagu rakibo mararka badan buu noqonayaa donorkii ama transplantationkiiba wax natural aan wax xidhiidin laakiinse ay noqoto artificial transplantation marka iyadoo way ka baxsaa wixii noolaa iyo same species iyo genetical iyadoo way ka baxsaa qaybtaasi oo waxay noqon doontaa wax artificial la xidhiidha okay recipientka ama hostku waa cidda qaadanaysa ama cidda loo samaynayo transplantationka marka donorkii waa ciddii bixinaysay ama laga soo qaadayay organiska iyo tishiyadii wixii recipientku ama hostkuna waa cidda loo gelinayo ama loo samaynayo maxaa ku yidhahdaa transplantationkan qaybtana waa qaybta horeyna soo aragnay classificationka marka geneticska loo samaynayo lagu kala saarayo transplantationka afartaa nooc inay yihiin autograft isograft allograft iyo xenograft autograftku waa from you to you isograftku waa wixii same species ah bini aadan oo kale xayawaan oo kale waa groupka same species yacni qof baa waxaan laga soo qaaday qof baa lagu muday sorry isograftku waxa weeyaan mataanihii deh ama walaalihii allograftkuna waa ciddii kale ee bini aadan u wadaagta laakiin hooyo aabana inay doona dhalin wax kalena aydaan related genetically aydaan ahayn laakiin aad tihiin same species bini aadan baa idin ka dhexeeya xenograftku waxa weeyaan different species waa from human to animal haddaynu egno xagga naturka oo waxay noqonaysaa based of nature organism markan ka hadlano de kidneyga kamid a liver heart bone marrow kuwaasoo dhan baa wax naturala inay yihiin ama inay noqdaan artificial wax artificial ah oo ka baxsan naturalitygii haddaynu xagga ka hadlano anatomically tusaale ahaan qof baa skinkiisii laga soo jaray meel aan meeshii ahayn baa lagu dhejiyey tusaale ahaan gacantaada imika skinka laga soo qaaday deedna waxaa lagu dhejiyey qoortaada skinkii skinka marka hore xagee laga soo saaray gacanta waxay ahayd gacanta in gacantaadana loogu dhejiyo marka haddii different location ay noqoto heterotypic baa la odhanayaa hadday same location ay noqotona orthotropic baa la odhanayaa hadday orthotropic marka waa same skinka oo kale meeshii to meeshii heterona maxay noqonaysaa waa graph on abnormal site meel aan meeshii ahayn yacni xaggii laga soo qaaday iyo xaggii lagu dhejinayaa waa different same location maaha qanjir baa laga soo jaray meeshii laga soo jaray meel aan ahayn oo kale ayaa qofkii kale isagana lagaga dhejinaya marka anatomically markan ka hadlanana iyadana labadaa nooc bay noqonaya orthotropic iyo heterotypic transplantationku wuxuu noqon karaa stored or fresh transplantation meel yaala tukaan yaala oo kale adalana soo iligaa iga iibi ama kelida iga iibi wax stored oo meel iska yaala ama inuu noqdo fresh iminkaa laydin qalayaa labadiiniiba iminkaa kana kelida laga saaray isla hadna agtiisan baa lagugu qalayaa isla haddaa kelidii lagugu rakibayaa waa fresh markaas oo kale laakiin marka storedka tahay waa wax tukaan yaala ood iibsanayso waa keli meel la dhigay lab taalla maxaa ku dhaaday ama skin halkaa yaala ayaaba dee lagugu process garaynaya waxaa laga yaabaa transplantationku inay noqdaan living or dead sayna hore usoo sheegnay wax nool ama wax dhintay oo aan dee noolayn oo artificial aba allahuma salli calaa maxamed life graftka waxaa kamid a badanka waxyaalaha loo isticmaalo dee life graftka kidneyga heartka iyo vital graftis ba magacooga kala layidhahdaa kuwa leaf graftiska ah waxyaalaha nool ee badanka loo isticmaalo shay nool in lagu transplant gareeyo waxyaalaha badanka lagaga maarmi karayo ee non leafing loo isticmaali karayo waxaa kamid a bone lafaha ood aad u aragtaan badanka markuu qofku jabo oo kale de in biro lagu geliyaba qofka oo debirtii wax nool maaha waxaasoo dhanba waa qeybay ka tahay autograph waa adiga arkaya falaadhu qofkii bay kasoo baxday isla qofkii unbay ku noqotay waa self allografku waa bini aadan to bini aadan laakiin non identical dee walaala maaha isografku waa identical twins xenografku waa adiga arkaya jabaniiska daanyeerka iyo xayawaan bani aadan baa loo kala qaadaya okay transplantationku wuu kala duwan yahay waxaan horta waxaan la transplant gareynayaa waxaa mas-uulka ah waxa la idhaahdo genes casharkeena gebigiisaba
حداد فهمتي أما تفي عنو قرانا سوحي لورين كري MHC كلاسيس وليبا كلاس 1 كلاس 2 بدك كلاس 3 وحنا ما حلي ليسا بيه MHC كلاس 1 إيه MHC كلاس 2 أما وحنا لإرادو هلا واسكو معنوني حداد تفي عنو حفتي سنطا هاي أما دو حسوسوطو MHC كلاسيس كي سيفي عم بدو فهم سا اما دوح بدن كو غان سا transplantation process whether it's rejection or acceptance هداي نوطة إلا أقبلا وحان قفك اللقو مودو يا اما لو transplant غرينا يو اما إلو تشيركو ديدو وحان مسوكا أح MHC classes of both donor and recipient إدا donor كا MHC classes كي سوا نوعي and also MHC classes كا إدا وحقادنا سانا ونوعي marka casharkeena intan dambe oo dhan wuxuu la tacaluuqi doonaa MHC classes oo the chinese-ki xagga maan si fiican bal ugu yara sharixi doonaa qayb yar oo kamida MHC classes ku mainly say uga qayb qaadanayaan on recognition of self antigenes and non self antigenes marka here is male iyo female hadii wax loo kala qaadayo male ku way naqaanaa waxa uu ka kooban yahay X and Y chromosomes حق female كو هاي تاهي يدو X chromosomes مركا واد ركستا genetically they are different يعني ننكو واحو هايستا Y لكن X سابو هايستا مركا ما حيكا ديغان تاهي غابردو وي دونر غرين كرتا ننكا لكن سن ننكو ما دونر غرين كرو غابردا يعني ننكو غابردو خوكا قادن كرا ما داما چينيس كنا يهيون X وريدي سنغن X كي present يهين حقا X and Y isagu u yahay Y ba isaga u dheer marka haduu wax si isdhaado the X tii way haystaa laakiin se this Y ba loo arkayaa foreign materials phenomenon kaasi waxa iska lahaa maxaa ku raadayay oo loogu magac daray sex linked histocompatibility waxa weeyaan major histocompatibility ga la xiriirna MHC classes ka la xiriira qaybta based on sex ka marka la eegayo each one semester effects by la ilaada maxaa ku ilaada ay qaacidada ah in ragu ay doon la garin karaan laakiin se gabadhu aanay ninki ninku aanu doon la garin karin inay gabadhu ay iyadu donor time haddaba waxa jira wax la ilaado transplant antigenes ama transplantation antigenes way kala duwan yihiin waxa kamid ah major histocompatibility antigenes waxa kamid ah minor histocompatibility antigenes waxa kamida waxa la yiraahdo allo antigenes waxa kamida maxaan ku yiraahdaa ee sheegay ABO gi broad compatibility gi dhiga gi la isku shubi waxa soo dhanba waxa la yiraahdaa transplantation antigenes haddaynu ku horeyno haddaba MHC classes kan horta MHC classes kan bigi hore waxa loo oran jiray maxaa ku yiraahdaa hala waxa loo oran jiray hala HLA marka haddii hala maqasho iyada dad MHC maqasho horta waa isku macno hamoodi laba waxo kala duwan berigii hore ee hela maxaa loo soo gaabsaday human leukocyte antigen soo maaha berigii hore markay dee nimankan waxa ku raadaya immunologist-ki ee history-ga wadeen waxay ku arkeen leukocytes-ka ay dis antigen isku arkeen mar dambe ayay ku arkeen maxaa ku raadaya all nucleated cells and also antigen presenting cells inay haystaan antigenes u gaar ah recognition kooda marka berigi hore only leukocyte ku kaliya ku koobnaa white blood cells ka laakiin se later on ayaa loo ogaaday all nucleated cells cell kasta oo jirka ku jira oo nucleus leh iyo waxaan ku yiraahdaa kuwa aan antigen presenting cells kale ah oo MHC class 1 ki ay tahay all nucleated cells MHC class 2 una ay present tahay antigen presenting cells sida bone marrow iyo sorry B cells iyo macrophages iyo dendritic cell group yadaasi ay laga helayo marka haddii xaalad maqasho iyo dad MHC class maqato xagga macna ahaan waa same waa isku shaqo waana isku mid MHC class isku qaybtan MHC class waa horta waxa laga helaa genes kan waxa laga helaa chromosome number 6 okay adigu waxaad haysataa 64 chromosome 32 hooyada kaaga yimiday 32 aabaha kaaga yimiday
marka wa bear yaani 1 1 2 2 3 3 marka 3 marka gaadho iyo 3 waxay isku noqonayaan 6 iyo 4 marka imisa chromosome 6 bad haysata 2 chromosome 6 bad haysata hal chromosome 6 kaaga yimiday abaha iyo hal chromosome 6 kaaga yimiday hooyadaasi marka chromosome number 6 kasta marka aan ka hadlano MHC antigeneska ay ka yimaadeen ay ka sameysan yihiin ama haladooda waxay haystaan saddex jiin ayaa ka mas'uul ah MHC class 1 kan saddexda jiin maxay kala yihiin hala A hala B hala C waxaan oranay hala A hala B hala C saddexda jiin baa sameeya ama shaqada dhan ee MHC classes 1 ku ay ku shaqeyso qabta MHC class 2 iyadu way ka duwan tahay iyada waxa qabta DR DQ TP saddexda jiin ayaa iyadana regulate kareya ama maamula shaqadeeda okay hadaynu ku soo noqono MHC class 1 ka waxaynu oranay hala A hala B hala C intaas ku koobay hala A oo kala hadaba ayaa waxa ay noqon kartaa yaani probability ga ay hala A aad ku heli kartaa ah yaani 1 ilaa iyo konton hal ilaa iyo konton nooc inta u dhaxaysa ayaa jirta oo hala A ya hala A 1 hala A 2 hala A 3 ilaa hala A konton aad gaarayso kadalika kuwan kalena ciidda ka badanba marka adiga jirkaaga leftirkiisiiba hala eedu skinku haysta ayaa ka duwan ba hala eedu liverku haysta aduu doono waxaa laga yaabaa liverka MHC kalaasiskiisu inay yihiin hala A 24 xagu skinka haddii laga soo qaado qayb ka mid ah hala eedaasi ay tahay if each cell kasta oo jirkaaga ku yaala isigiisiiba sii kala duwan tusha guudun bay waxaa kulaa ka sameysan yihiin I don't want in aad deeply detail u sii galo maadaama idinku naad qiyaar hadaba qasan waxaan afka ku oranayay maadaama aynan qoraal xaggan ugu qornay inaanana MHC classesku halkan aydinku tusi karaa waa kan haladii waa tan MHC class 1 waxaa kooban tahay inaanay hala A hala B hala C xagga MHC class 2 waxaa kooban tahay inaanay TP TQ and TR xaggee baa laga helayaa inaanay waxaan ku raadayay MHC class 1 ka all nucleated somatic cells all nucleated wax kasta oo nucleus leh xagga MHC class 2 gana laga helayo un macrophages ka iyo B lymphocytes qolada antigen presenting cells ka aha ya shaqada kanu qabta CD8 positive kana ya qabta CD4 positive marka mar walba de CD8 u ma noqonaysa yaani marka xagga CD8 positive times 1 wa CD8 positive CD4 positive times 2 wa CD8 positive maxay marka tan ay qabanaysa waxay qabataa presentation of antigenics to T cells ay u soo bandhigaan kuwan kalena waa T helper cells-ki iyo ambay u soo bandhigaan labadoodiiba marka tani waa endogenous MHC class 1-ki kana waa exogenous way hay tan hore u sii socono intaas waxay ahaayeen MHC classes-ka minor histocompatibility antigens baa jira marka ay ka hore maxaa uu ahaa major histocompatibility antigens marka major waxa weeyaan waa mainly determining histo means tissue compatibility means matching marka waa cidda ugu weyn ee ka mas'uul ah matching kan inuu dhacayo inaan u dhacayn waa major ka minor baa jira minor marka aan leenahay isaga kani waxa weeyaan waa minor sida magaciisa ka muuqato oo waxa weeyaan waa minor histocompatibility wax yar oo difference ayuu soo sheegi karaa oo waxa weeyaan imika minor histocompatibility waxa weeyaan hadii protein isku ama peptide isku uu leeyahay donorka iyo recipientku ay diverse yihiin ama ay kala duwan yihiin xataa iyadoo MHC class isku ay iswaafaqeen oo MHC class ka kan iyo MHC class ka cidan donorka ay iswaafaqeen ay matched noqdeen wali waxa jira wax minor ah oo ah peptide proteiniska ay haystaan labada nooc surface proteiniska ay haystaan hadii ay in yar kala duwan yihiin rejection bay sababayaan laakiin sawa slow and wake
waa daciif, waana processkuna waa very slow processka rejectionku mechanismku. Laakiin still there is rejection if it is proteinisku ay kala duwan yihiin. Laakiin ka kale isagu muxuu ahaa waa major, isagu waa mas-uulki weynaayo, waxaan ka mas-uulka determine go-aanka wey isagaa iska lahaayo rejection iyo acceptanceka ahaa. Laakiin se weli minor baa jira iyagu waa proteiniska iyo waxyaalaha kale ayaa sababi kara. Waxaan ku dhahdaa xataa haddii MHC classesku ay noqdaan matched, allo antigen isku allo means yani allo graft, waxyaalaha kale allo graftka loo sameeyo sida skinka, kidneyga, heartka ee dadka loo kala bedelayo, ama vasculariska dadka loo kala bedelayo xididadaasi, ama dhiigga la isku shubayo, waxaasoo dhanba antigen isku waa inay iswaafaqaan. Haddii ay different noqdaan iyadoona rejectionkii bay sababayaan. Immunology ahaan ama immune system ahaan yaa ka shaqeeya rejectionka iyo acceptanceka? Cellular components baa ka shaqeeya. Yacni cellularka markay leenahay waa CD8 positive oo ahayd cytotoxic T cells iyo CD4 positive oo ahaa helper T cells, labadaasaa ka shaqeeya. Maxaa ku yidhahdaa waa the MHC classeski class one kiyo class two kibila kala safadayaan, waa intii aynu soo aragnay. Marka cellularna uu leeyahay B lymphocyte yacni humoralna uu leeyahay, labadii nooc ee mechanismku jirku ku dagaalamayayba labaduba way ka shaqeynayaan. Yacni in la sameeyo antibody iyo in cellular ahaan lagula dagaalamo. Marar badan baa waxaa soo gala iyaguna NK cellski, natural killer cellski. Heres processki waxa uu noqonayaa mar ay noqoto sensitization phase-kii iyo mar ay noqoto effector phase. Yacni kuwii markaan soo sheegnay T celliski iyo B celliskiiba labadaa face bay gelayaan. Mar in la sensitize gareeyo, marka kalena in maxaa ku yidhahdaaye effector ay noqoto. Marka sensitization phase-ku wax kale maaha, isagu waxa weeyaan waa recognition phase. Waa interactionkii koowaad ay sameynayeen waxaa jirka soo galay iyo cellularkii ama B cellsku. Effector phase-kuna isagu waxa weeyaan isagu waa go-aankii soo baxay waxyaama la sii daayo waxaa cytokineska iyo inflammatoryga iyo waxyaalahaasi, iyo in maxaa ku dhahdaaye meesha extraction lagu sameeyo lagaga saaro. Marka haddaynu eegnay imika B lymphocyteskaas oo kale microbat soo galay, yeeris waa kan waa B lymphocyte plus microbe, waa sensitization phase-kii baa dhacay. Effectorku muxuu noqonayaa? Waa kuwaneeg B celliskii maxay soo daayeen antibodies, waa neutralization of microbe, phagocytosis, complement activation, waxaasoo dhan bay sababayaan. Haddii helper T cellsku uu microbe yimaado, microbial antigen presented by antigen presenting cell, waa kan waxaasi waxa weeyaan antigen presenting cell oo sita microbe oo T helperkiiba halkan ka arkay. T helperskii maxay soo daayeen cytokines, cytokineskii soo daayeen maxay sababeen activation of macrophages, inflammation, proliferation inay noqdaan oo isqaybiyaan oo deedna B lymphocyteska halkaa laga soo daayo. Waa kan CTLkii ama cytotoxic T lymphocyteskii waa kuun iyaguna sidii oo kale antigen presenting cellkiiba ula imanaya wax microbe iyo wixii yaa deedna way ama cell bay arkayaan infectina deedna way dilayaan. Regulatoryga iyagu waa suppression of other lymphocytes, waa seexiya iyagu, waa shutdown of the reaction shaqaday joojinayaan. Haddaba acceptanceka isagu dhib ma laha, keliya isagu waxa weeyaan MHC classeska major histocompatibility-ga iyo minor histocompatibility-gu hadday iswaafaqaan salkaasi uu shaqeynaya. Yacni from donor to recipient it will be accepted, no rejection, that's all. Laakiin bal waxaynu eegannaa rejection-ku markuu dhacayo. Rejection-ku marka uu dhacayo mechanism of graft rejection types, imika bal waxaynu eegannaa sidu dhacayo. Recognition bay sameeyaan inay ogaadaan horta waxan, iyadoo T cell mediated ah oo laba nooc ah, direct pathway iyo indirect pathway, iyo inay noqoto antibody mediated reactions. Bal aynu eegno labadan hab siday u dhacayaan, direct pathway iyo indirect pathway. Waa recognition of allo antigens, allo means allo graft antigeniski markuu jirkaagu rabo inuu recognize gareeyo. Direct presentation baa jira. Recipientist T cells are activated by direct interaction with donor's HeLa molecules, involves both MHC class 1 and MHC class 2. Haddaan bedelo magacan CD8 positive iyo CD4 positive T cells. Waayahay recipientist T cells, who is the recipient? Host, cidii qaadanaysay waxaan la wado organkan iyo waxaan.
T cells qofkaasi well activate kareenaya habke by direct interaction with donor cell molecules toos waxa uu activate kareenaya hal molecules ka uu sito donor kan dadan waxan lagu sameeyay look the picture halka waxa kugu qoran allogenic antigen presenting cell engraft waakan waxa way antigen presenting cell ki uu laha graft ku idan de wax donor ki oo kuwa allo antigen ki waakan MHC classes ki oo calls qabsaday allo reactive T cell ki marka process ka gabi gisuba T cell ku waxa ku recognize kareenaysa unprocessed allogenic MHC molecules yene ka recognize kareenaysa on graft antigen presenting cell marka direct recognition ku labada qodob ku soo ururaya T cell ku cidna ay recognize kareenaysa wa unprocessed allogenic yene ka recognize kareenaysa MHC molecule on graft ABC antigen presenting cell can graft ku cidan donor ki waxan ay sidato ay halka ka process kaas oo loodan yahay direct recognition indirect go isagu wax kala ma markii hore maxay T cell ku yey recognize kareysay unprocessed imka waxa noqonaysa processed hadda lagu recognize kareynayaana waxa weeyaan host ka ABC giisa ama antigen presenting cell ka host go u leeyahay xagaytii karo ka ahayd hostiga antigen presenting cell ka graftiga Recipient T cells are activated by interaction with antigen presenting cells that have processed and presented the foreign antigen. Recipient ABC are able to process the donor antigens and present the resulting foreign peptide to T cells using self MHC molecule. Markii hore yaa la isticmaalay non self MHC molecule. Xagaas laga recognize kareey T cell ku leeyahay taabteen waxaan u sido yaa sidii graafka ABC gi sa recognize kareeyay ayaa sidii waan processed noo ha maxaa ku dhacday antigenic acid laakiin markan kale hostka antigen presenting cell kiisi way digest kareeyeen foreign antigen ki iyagoo phagocytosis ka isticmaalaya deedna markaas ay soo present kareeyeen isagoo ah peptide form marka process ku maxay ku kala duwan yihiin intaare akhri xagaare waxaan ku raadayaa qodobkaasi ayagu waa kan waa indirect allogenic MHC molecule ki waa kan baalkii raabay sitaan ah antigen ki ama allo antigen ki waa antigen presenting cell ki uu lahaa recipient ku host ku iska lahaa waa kan uu qaatay uptake and processing of allogenic MHC molecule by recipient antigen presenting cell waa kan uu liqay uu cunay dadna wuxuu soo bandhigi doonaa isagoo ah peptide form ayuu MHC molecule kiisa kusoo bandhigi doonaa then the presentation of processed peptide MHC molecule kuna waa self kii hore waxa uu halka ka ahaa unprocessed peptide MHC kuna waxay ahaayeen on graft recipient may ahayn ama self may ahayn that's the difference between direct and indirect waxaan eegi doonaa hadaba imka waxa ahayd processkaasi mechanism-ku uu ku ogaanayo recognition of allo antigen lagu ogaanay imika bal waxaan eegi doonaa different types of graft rejection graft rejection ku generally horta waa laba si guud barkayno eegno mar waxaad oranaysaa waxaad ka bilaabaysaa hostiga waxaad oranaysaa host versus graft rejection host versus graft rejection sidoo magacu ku bilaabmay hostka idda la siinayo graftka ama tissue-ga ama organ-kaasi ayaa diidaysa waa process-kaasi mar kale waxa dhici karta graft versus host disease yaani idii wax siinaysay ayaa dilaysaba cells-ka cidda wax la siinayo tusaale ahaan kelidii aniga soo saartay qof kale aad rabtay inaad kelidii loo geliyo kelidiidii marka qofka kale loo gelinayo iyadaa la dagaalamaysa meesha kale la geeyayba badanka waxa caan ku ah bone marrow-ga maadaama uu ka kooban yahay the immune cells far badan oo white blood wixii ay ku dhex jiraan isagoo badan wuxuu sababaa badanka in qofka wax loo gelinayo uu ku xanuunsado ba isaga laftirkiisa marka horta labada nooc rejection ku noqda haddaynu ka eegno xagga table-ka qaybta halka kaga qoran intaas waxa weeyaan saddexda xabba hyperacute acute iyo chronic ba waa host versus graft markay noqoto graft versus host iyadoo ay ka duwanto waqtiga iyo waxa ku xidhnayadu
marka hadaynu eegno hyperacute-ku iyadu immediately way u dhacda reaction kaasi oo waxa sababa preformed antibodies badanka hadii accidental ABO blood type incompatibility la isku daro yani qof blood type A ya ayaad ku shubtay qof blood type B ya taasoo kana degdeg u sameeyaa hyperacute rejection inay noqoto acute iyadu waxay qaadataa weeks to months marka badanka waxa ay ku dhacdaa taa hore waxay sababa problem koodan horta waxa uu ku dhacaa uun waxaan ku dhacday xididada problem koodan waxa uu ku dhacaa uun xididada xididadaasuba hadba dhaawacma kaasoo kale xididada imi waxa uu ku sababaya inay noqdaan thrombosis or occlusion in waxaan ku dhacday occlusion uu ku dhaco ama thrombotic ay noqdaan oo ay waxaan ku dhacday ay xumaadaan xididdii dhiigga iyagoo ku sababaya xinjirow iyo waxyaalahaasi acute-ku isagu waxa uu ku dhacayaa weeks to months isaga waxaa ka shaqeysataa T cell mediated xagga kale iyada waxaa ku qoran type-ka ay ka yihiin hypersensitivity reaction-kaasi hyperacute-ku waxa uu ku noqdaa type 2 hypersensitivity type 4 oo kale waxa uu ku noqdaa kan acute-ka maadaama ay T cell mediated tahay iyadu chronic-ga isaga waxaa ka shaqeeya T cell mediated ba isaga ka shaqeeya isagana waxa uu yahay type 3 iyo type 4 ba uu noqdaa tan kale isagu graft-ku wax laynayaba ciddan wax siinaysaa iyadu waxa ay ka dhacdaa type 4-ka bal intan oo faahfaahsan table-kan halkan aynu ugu tagana hyperacute reaction ama rejection-ki waxa uu ku dhacaa isagu minutes ama hours waxyaro kooban buu isagu ku dhacaya waxaa ka mid ah ABO mismatch haddii dhiigga kala duwan oo kale iyaga la isku shubo waxa sababana preformed antibodies antibodies uu hore qofkani uu usii samaystay irreversible weeyaan untreatable na weeyaan yacni waayo wuxuu ku dhacayaaba waa minutes maxaa wax laga qabanba minutes buu reactionkii uu ku dhacayaaba target donorku waxa weeyaan vascular endothelium meesha u badane waxyaalada dee gaadhaysaa waxa weeyaan xididadii endothelium iskiiba maxaan ku leeyahay ama thrombotic noqonaya ama occlusion inuu ku dhacaya acute-ka hadaynu ka hadalno isagu waa TCMR ba ka shaqeynunani waa T cell mediated rejection isagu waxa uu dhacaabanunanay days weeks or months ayuu isagu uu ku dhacayaaba inunanay chronic-ga markaan noqono isaga se magiciisa ba kama muuqata isagu waa sanadaa laga yaabaa inuu qaato labaha buu dhacaa immunologic mediated iyo non immunologic mediated generally labada nooc wax haday ama immunologic ay sababto ama non immunologic rejection kaasi uu noqdo waxay noqotaa horta waa slow type rejection oo wuxuu qaadanayaa several years inuu sanado kadib baa laga yaabaa inay kelidii lagugu xidhay rejection-keedii uu bilaabmo waxay sababtaa iyaduna fibrosis iyo graft function-kii waxaa lagugu xidhay inay shaqadii joojiso meesha ka baxdo haddii ay noqoto immunologic mediated waxaa ka shaqeeya baynu odhanay antidonor antibody antibodies baa ka shaqeeya ama waxaa ka shaqeeya T cell mediated oo inaga oranay waa type 4 hypersensitivity hadday non immunologic noqoto waxaa ka shaqeynaya iyaga ischemia-da reperfusion injury-ga oxidative stress hypertension-ka dyslipidemia-da waxaasoo side effect-ka medication-ka waxyaalahaasoo dhanba waxa ay sababi karaan rejection inay ku sameeyaan maxaan ku dhahdaa graft-kii ama wixii lagugu xidhay sidee baa looga hortegi karaya haddaba graft rejection-kan in wixii la isku bedelayay ay isqaadan waayaan sidee lagaga hortegi karaa waxaa lagaga hortegi karaa kow blood groupin marka hore in la sameeyo waxaa la isku bedelayo dhiigagiinu waa noocee kan laga qaadiyo kan loo geynayo waa la isku match garayaa antibody testing waa in loo sameeyaa tissue matching waa in loo sameeyaa yacni tissue matching marka aan leenahay waa hala matching MHC matching MHC-giiyo la isku eegaayo culture in loo sameeyaa tissue-yadii wixii oo dhano waa in loo siiyaa qofkaasi immunosuppressive drugs dawooyinka ka joojiya ama hoos u dhiga difaaca jirka yacni hadduu hyperactive noqdo kuwii autoimmunity-ga markii la siin jiray haddii autoimmune disease ay noqonayaan oo khadka uu ka baxayo waa in kuwa la siiya asasioporin iyo cyclosporinta iyo corticosteroidska iyo gurubyadaasiba la siinaya generally immunosuppression drugs-ku waxaa laga isticmaalaa horta dose aada hooseeya ayaa laga isticmaalayaa iyaga si aanay dee toxicity iyo waxyaalahaasi u sababin maadaama ay waqti badan la isticmaaliyo waxaa laga yaabaa kelidan qofkan weligiiba de u haysanayo qofkaasi weligii uu isna qaadanayo antisuppressive drugs-kaasi
sidoo kale waxaa meesha laga ilaalinayaa immunosuppressive drugs kan waayo qofkii marka immunity-giisi la seexiyo de wuxuu noqonayaa susceptibility-gii waxa kordhaysa infection-ki iyo malignancy-ga cancer-ku inuu qofkan ku dhaco iyo in infection-ki waayo haduu xanuun qofkan imika maanta uu ku dhaco dayaa difaacaya oreedi qofkii dawooyin buu qaataa immunosuppressive difaaci jirka hoos u dhigayaba dan haduu infection kala qaado iskama celin karayo antibiotic lama siin karayo qofkii maadaama immunosuppressive drugs buu ku jiraaba waa in iyagana kuwa aad looga taxadaraa dee waxyaalaha sababayaan all the wayinka immunosuppressive drugs ka kuwa halkaa kugu qoran iyo siday u shaqaynayaan meesha mid walba ay block garaynayso ama ay xidhaso meesha ay xirsa hadaynu soo qaadana xabdi xabada aysaa uga yareegna bal cyclosporinis koo kale ama FK506 koo kale waxay xidhaan kuwani T-cell cytokine production T-cellsku inay soo saaraan cytokines bay iyagu block garaynayaan oo waxay meesha ka xidhayaan NFAT transcriptase waa nuclear factor of activated T-cells ayaa loo soo gaabsaday waxa uu ka mid yahay marka family-gaas iyo transcriptase-gaasi haddaynu eegno iminka kuwa hoos loo kale CTLA-4-IG oo kale ama immunoglobin kuwan waxay inhibit garaynayaan T-cell activation-ka T-cells-ka in la activate gareeyo oo waxay ka xidhayaan meesha B7 stimulator-kaasi inuu ku dhago CD28 yacni markaynu ka hadlinay TCR-ka iyo markay isqabsanayeen maxaan ku idhahday antigen presenting cell-ku dee waxaa isqabsanayay MHC classes-ka iyo maxaa ku idhahdaayay CD-yadii ama CD4 ama CD48 kabaadka ay tahay waxaa isqabsanayay TCR-ka iyo peptide-ka ilaa la siday waxaa isqabsanayay B7 iyo CD28 oo iyaguna ahaa co-stimulators marka B7 iyo waxa meesha ka baxaya iyana kuwaas isqabsadaan deedna waxay ilaalinayaan activation-kii ma dhammaystirnaanaya haddii la waayo signalka kale ee co-stimulation signalka ah marka simple waa soo koobay mid walba siday maxaan ku dhahdaayay mechanism-ku ugu yahay marka waa arkasaa waa blocking waa inhibiting ciday xidhasay iyo ciday wax ka joojinaysay labadiiba marka simple waad akhrisan kartaa mechanism koogi oo ama blockage cidday ku sababeysay ama cidday inhibit garaynaysay ama ay reduce garaynaysay ama ay depletion ba ku sababeysay inay meesha ay ka saarto waaya intaa hore oo dhani waxay ahaayeen iyagu host versus graft hadday noqoto acute hyperacute iyo chronic waa jidhkaagu wuxuu sameynayay ciddii la siinayay ee recipient-ka ahayd shaqadii ay qabanaysay weeyaan waa ciddii wax diidasay iyagoo waxaan eegannaa graftka cidda wax siinaysaa iyadu marka ay sababaso rejection-ka graft versus host disease oo loo soo gaabsado GVR GVHD in some instance the graft tissue elicits an immune response against host antigen and the immune response is called graft versus host rejection waa marka uu sababayo immune response against host oo waxaa agayniska dhigayna waa graft-kaasi graft versus host host reaction brings damage to host cells and host marka xanuunkan ama GVHD-ga la oranaya process-kani waxa uu damage gareynayaa host cells-kii ama host-ka laftirkiisiiba when grafted tissue has mature T cells they will attack host tissue leading GVRH marka ciddan tissue-gan grafted-ka ee wax siinaysa donor-kii ay haysato mature T-cells waxay attack gareynaysaa host tissue-gii sidee u sababaysaa daba kow graft lymphocyte aggregate in the host lymphoid organs graft lymphocyte-kiisaasi ayaa wuxuu aggregate gareynayaa host lymphoid organs-kii ama graft lymphocyte-ka waxay stimulate gareynayaan by host lymphocyte ama stimulate lymphocytes of graft produce lymphokines ama lymphokines activate host T cells which produce polyclonal B cells activated B cell react with self antigen and cause damage to the host cell that chalanchartaasi ay la soo maraya midba midba si activate gareysa lymphocytes ki inay si activate gareyaan lymphokines ki inay polyclonal B cell activation ay sameeyaan polyclonal B cells ki inay sameeyaan self antigens ki in damage lagu sababo host cell ki sidaas lagu dhaawaco maxaa astaama lagu arkaa xanuunkan GVHD-ga maxaa lagu garanayaa qofkii donorka ahaa inuu waxyeeleeyey qofkii la siinayay skin rash baa lagu arkaa emaciation baa lagu arkaa macalool retarded growth diyaariyadii
hepatomegaly, splenomegaly, labadaba waxa weeyaan enlargement of abnormal enlargement of liver iyo abnormal enlargement of spleen bilirubin talker in iyadana ay kor u kacdo production code ay hadhow sababi karto jaundice iyo waxyaalahaasi bile ductiski illa damage kareeyo anemic qofka inuu noqdo maadaama dhiig far badan wax ka baxayaan cello diagnose kareeya GFRH digan waxa la isticmaalaa lab test iyadoo yaani la eegayo liverka inuu shaqeynayo iyo images iyagoo laga qaadayo oo la isticmaalayo ultrasound iyo waxyaalahaasi waxa la eegayaa marka function sida uu shaqeynayo enlargement miyuu jiraa splint iyo waxyaalaha in la sameeyo ama in la sameeyo tissue biopsy of organ iyadana in la isticmaalo waxa lagu daweeyaa hadii uu dhaco graft rejection kaasi uu dhaco waa kuwa aynu soo sheegnay iminka ahaa immunosuppressant drugs in qofka lagu mudo si looga joojiyo this mechanism of action shaqeynaya acceptance ka marku aqbalayo imika jirkaagu imika labadaas labadii nooc rejection ka hayeen marna rejection ku kasoo arise garoobayay donor key oo kan imika u dambeeyay ahayd marna rejection ku ka bilaabay oo ka bilaabmay hostigi iyo kuwi saddexdii nooc ahaa acute iyo hyperacute iyo kuwaasi isagu kan dambe ee imika aynu ka sheekeynaynay graftku isagu waqti muu lahayn sida xagga baydinka muuqata isagu waa kan graft faces horse isagu waqtigiisu waa faris isagu waqtigiisu kala duwanaa isaga laba jeer baa la qeybiyaa waxaa la yidhahdaa haddii uu saddex bilood ka yar yahay oo ku dhacay reaction kaasi less than 3 months waxaa la oranayaa waa acute haduu more than 3 months uu ku dhacayo wax ka badan saddex bilood haddii uu graft kaas oo processkaas u dhacayo iyadoo waxa la oranayaa chronic maxaa ku dhahay graft versus host disease ka isaga saddexda bilood baa isaga u ah maxaa ku dhahay onset less than 3 waxa noqonaysa acute more than 3 waxa noqonaysa chronic way tolerance ka marka uu sameynayo laba haba uu tolerate gareeyaa maxaan ku dhahay jirkaagaasi waa marka koowaad ee tolerance ka koowaad waxa uu ka imanayaa cells or tissue are grafted privileged site ama sequestered from immune system surveillance marka hore cellskan la qaadayo ee transplantation laga dhigaya hadii ay ka imaadeen markaynu soo dhiganay immune tolerance ka waxaynu oranay meelo fara badan ba immunity-gaagu aan u gaarin oo celliskaasi ay qarsoon yihiin kuwana kamid ah anterior chamber of the eye cornea uteruska testiska brainka meelahaasoo dhanba meelo fara badanba ah sequestered way qarsoon yihiin immune systemkii maba arkaba wax agan ku jiraba masalafa manan salafa hadday soo baxaan uu la dagaalama wala muu baranba waxaan oreyd way qarsoonayeenba markii maxaan ku developmentka uu sameynayo baranay habwaa habkaasi marka haddii waxyaalaha qarsoon immune-ku aan u garanaynba ay yihiin sequestered ka marka horeba qarsoonaa tolerance baa laga yaabaa inuu sameeyo sida uu ku badbaado acceptance ay noqoto marka labaad ee acceptance-ka noqonaysa waxa weeyaan haddii induced biologically haddii la baray waxan marka hore oo mar hore qofkan maxaan ku dhahay transplantation loo sameeyey taasina waxay noqon kartaa iyaduna inuu toleration uu ka sameeyo previous exposure to antigens to the donor in a manner that causes immune tolerance rather than sensitization in the recipient taasina qayb ka noqon kartaa waxa halkaas oo raaca hal qodob oo ah hooyada iyada yaani fetusku ilmaha yar uurka ku jira muxuu hooyadii ay ula dagaalami weyday maadaama wax jirkeedii ku cusub u yahay ay ku jiraan antigeniski uu lahaa de ilmahaana abihi antigeniski ilmahaana abihi uu lahaa maxay foreign yaani ay ugu noqon weyday hooyadii ula dagaalami weyday ilmaha fetuska ku jira kow waxay ula dagaalami weyday celliska balaasantada hooyada iyo ilmaha u dhaxaysa la yidhaahdo trophoblastis ayaa ku sameeya suppression way seexiyaan MHC class 1 iyo class 2 gaba inaanay totally wax recognition a sameyninba waa la seexinaya sidoo kale waxay meesha ka xidhaan T helper 1 iyo T helper 2 iyagana waa laga shoosiyaa waa qodobka saddexaad ay fetuska aanay kula dagaalamayn fast ligands bind fast receptors on T lymphocyte and undergo apoptosis
كوي فاس ريسبتور اسكا اها اي يعني ريسبتور اسكي كيني يبي تي ليفوسايت اسكا اكتيفيشن كوغا ايغانا وخا كو دغا قولا كورونا لا دا فاس لايجنس ديدنا وخا لو سوابا ابوبتوسيس توتالي تي سي تي سيلسكو ان انا كشقيرين ايريدا المهو كو جيرو markay hooyada uurka leedahay xanuun badan bay susceptible u tahay maadaama T cellskeeda qaybo badan oo kamid ay ayagana ay damaged ay yihiin. Here this table picture kan waxa idin ka muuqda waa qof wadiga arkaya ilaa 9 organ ba meesha ku qoran ama ku sawiran wala kala bedbedelaya ah qaarna ay ka yimaadeen maxaa ku raadada ka dhaafar waa meed laga keenay qaarna ay yihiin iyagoo nool marka mid walba sida loo kala bedelayo iyo maxaa ku raadayay inta qof ee u baahata ama sanad walba laga bedelo waa soo simbol wad ka akhrisan karaa imika hadda xagaa sare ka bilaabo corneada ay shoo kale wax badan ka looga bedelaa ka dhaafar meed immunosuppression loo ma baahna waayo waxaan wuxuu ka yimid meed 2005 iyo kale imisa lagu sameeyay 7400 qof lank hadda ultimate waa frame dead donor baa laga soo qaadayaa printed donor kisoo yuu haa u ka duwanaa isagu meedka oo wuxuu haabay inuu dhanay oo qof aan sameeyneen respiration sidoo kale aan sameeyneen heart beating koma qof ku jiro weeyaano infiltratory maxaa ku raaday oxygen waxaas ay ku xidhiin procedure kala sameeyay imiku bana develop gareeyay data laga hayaana aad bay u yartahay 1408 qof aan loo sameeyay 2005 iyo kala markay ahayd iyo lung transplant ba heart isku kala isna waa lamid from dead donor ba laga soo qaadaya waxa la isticmaalaa isaga hala matching in halada la isku match gareeyo qofkan hala A diisu waa number ka kan kale hala B du waa waxa saa in loo eego DRDBQ ga 2005 iyo kale 2700 qof oo kale loo sameeyay sidaas uu sii wad marka xagga cost ga waa qaali yaani waxa la kala bedelay imika Latin America oo kale qaaliba ma aha iyada kaliyo kale iyadu waxay ku bedelataa 10,000 10,000 oo Latin America habad kaliya dad baahan tahay 10,000 baa lagu gelinayaa South Africa oo kale waxa lagu gelinayaa $20,000 China oo kale habad kaliya liver oo kale China waxa lagu gelinayaa $70,000 isla China laftirkiisa hadii aad wadno u baahan tahay wadnaha waxa lagu gelinayaa boqol iyo $20,000 kaliidana 70 lifar kana 160,000 baa lagu gelinayaa Mareykanka oo kale USA kidneyga waxa lagu gelinayaa $100,000 lifarka waxa lagu gelinayaa $210,000 wadnahana waxa lagu gelinayaa $860,000 oo 1 milyan bay ku dhawdow tahayba 1 milyan baby ku dhawdow tahayba marka da waxa jirta ethics iyaduna in yaani qofka inta la soo qafasho aan log human rights ka waxaan la yiraahdo xuquuqda bini'aadamka oo yaani qolada human rights ka u dooda yaani qofku isaga inay ka soo go'do mooyaan inaan lagu khasbi karin in yaani khasab lagaga bedasho organiskiisa iyo waxyaalahaasi uu leeyahay organization dhan baa jira oo la yiraahdo United Network for Organ Sharing boqon kartaan oo arki kartaa wal is diiwaan geliyaa qofkii inuu kaliya iska bedelo maxay iska bedelo list dhan waiting list dhan baa jira oo ah intaas oo kaliya aan u baahanahay intaas oo maxay list dhan oo macluumaad dhan ku siinaya haddii aad baahan tahay google code gali kartaa www.unos.org taa taa ku qorto website kooga weeyaan oo macluumaad kooga dhan halkaas aad maxaa ku leedahay ka heli kartaa sida uu kala bedelaan lacagaha kala siistaan meelaha dadku kala joogaan waiting listka kuwa bedelanaya kuwa loo bedelayo waxyaalahaas oo dhanba halkaas aad kala socon kartaa that's all about our lecture thank you very much